سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كرنت وعن أولا أكسن داود يلمل والباد جوك تنبا قضبضات ورركناكم أغلي دونتان وحاكم ذا dagaal aad u culus ayaa ka soconaya magaalada Soketa ee istaraatiijiga ah ee gobolka Wagahamra. Ciidamada TPLF ee ciidanka dowladda Itoobiya ayaa ku dagaalamaya jidka weyn ee u dhexeeya Lalibela iyo Soketa, iyadoo haday xogaga Tigrayga ay wadadaasi gacanta u gasho uu gabi ahaanba go'doon geli doono gobolka Wagahamra oo dagaalada aad u culus ka soconayaan. Xogaga Tigrayga ayaa sheegaya inay deegaano aad u ballaaran oo laga difaacayo ee magaalada Soketa ay gabi ahaanba gacanta ku dhigan ciidamada dowladdu ay deegaanadaasi iskaga soo huleeleen dagaalka xoogiisuna uu ka soconayo jidka weyne Lalibela iyo Soketa isku xira. Sidoo kale Humaira waa magaalada xuduudeedka u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya Eritrea ayaa dagaalada culayskoodu ka soconayaan iyadoo ciidamada Tigrayga gurmadka ciidamka TPLF ay jabsadeen ugu yaraan 3 buundo oo laga difaacayay magaalada Humaira dagaalka culayskiisuna uu ka soconayo dalcadihii ugu dambeeyay ee magaaladaasi laga difaacayay. ciidanka Tigrayga oo gurmad aad u ballaaran ka helay dalka Suudaan ama dhalinyarada lagu soo tababaray gudaha dalka Suudaan ayuu dagaalku aad u culus yahay iyadoo ciidamada Eritrea, militariga dalka Itoobiya, milishiyaadka axmaarada gudahaanba ay la tacaalayaan xogaga Tigrayga. dagaalkuna mar walba waji kala yeelanay, xaaladuna ay aad u culus tahay. hubka aadka u culus ayay isu adeegsanayaan ciidamadaasi iyadoo dowladda Itoobiya weli ay isku daysay xoogga Tigrayga awood kasto ay ahaataba in la iska caabiyo. sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo u dhexeeya jamahada Ola militariga dalka Itoobiya, ciidamada gaarka ah ee deegaanka Oromiya, iyadoo ay xogaga Oromadu ay weeraradooda kor u qaadeen ilaa waqtigii dagaaladu ay dib uga qarxay waqooyiga Itoobiya. xogaga Oromada waa jamhaada Ola ayaa sheegay ciidamadoodu inay ku sii durkayaan dhanka caasimadda dalka Itoobiya, deegaano aad u ballaaran ay qaabsadeen, welina dagaalku si xawli ah uga soconayo magaalooyinka muhiimka ee deegaanka Oromada. dagaalkuna waa aad u culus yahay, dhalinyarada gobolka Oromaduna ay si weyn uga qayb qaadanayaan dagaalka guud ahaan ka soconaya gobolka Oromada. qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. taariikhdu waxay ku beegan tahay 4/9 2022. haddaynu gudagalo wararkeenii oo faahfaahsan, dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya Soketa, waa magaalo istaraatiiji ah ee gobolka Wagahamra. dagaalkan ayaa qaatay dhowr saacadood oo aad u culus iyadoo xogaga Tigrayga ay weeraro aad u xoogan ku soo qaadeen magaaladaasi. hase yeeshee ciidanka dowladda, xogaga axmaarada, milishiyaadka maxalliga ayaa si weyn uga hortagay iyadoo dagaalku uu aad u culus yahay. xogaga Tigrayga ayaa sheegaya inay gabi ahaanba burburiyeen fadhiisimo laga difaacayay magaalada Soketa, dagaalkuna uu ka soconayo duleedka magaalada si deegaano ku hareeraysan ay xogaga Tigrayga gacanta ku dhigan. xogaga Tigrayga ayaa isku dagayay guud ahaanba in ay qabsadaan gobolka Wagahamra oo maalmihii ugu dambeeyayba dagaalka culayskiisa uu ka soconayay, iyadoo xogaga Tigrayga ay dagaalka ka fureen deegaano aad u ballaaran ama ay goobo muhiim oo kale ciidamadoodu ay ku sii durkayaan. ayaa dagaalka ka soconaya Wagahamra uu dhabarjab weyn ku noqonaya dowladda Itoobiya haday xogaga Tigrayga ay u suurta gasho magaaladaasi inay gacantooda soo gasho. sidoo kale wadada weyn ee isku xidha Lalibela iyo Soketa ayaa gudahaan go'doon ku jirta iyadoo ciidamada Tigrayga ay moodadaasi u soo gudbeen bartamaheedana ay ka dagaalamayaan ayna ku sii dukayaan deegaano horle. dagaalkuna waa aad u culus yahay. ciidanka dowladda ayaa isticmaalaya awooddii ugu dambeeyay
dambeysay ayadoo la arkayo diyaaradaha ciidanka militariga dalka Ethiopia oo jawi hoose ku soconaya dagaalkana si weyn uga qayb qaadanaya si ay ciidamadoodu ay dagaalkaasi ay xoogaga Tigray ugu qasbaan inay hubka aadka u sii adeegsanayaan inay u gudbiyaan goobaha hore ee jiida colaadda. Dagaalka ka soconaya gobolka ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraya iyadoo xoogaga Tigray ay awoodaadu ballaaran adeegsanayaan. Sidoo kale magaalada Humaira ee xuduudda dalalka Sudan, Ethiopia, Eritrea ayaa 24 saac ugu dambeeyay ay dagaaladu cirka isku sii shareereen. Xoogaga Tigrayga oo helaya taageero aad u ballaaran ama ciidamada kasoo tallaabay dalka Sudan ay siiyeen caawimaad militari oo aad u ballaaran ayay u suurta gashay baa la yiri. Ugu yaraan 3 qalcadood ah goobihii laga difaacayay magaalada Humaira inay jabsadeen, ciidamadooduna hadda ay gacanta ku dhigeen. Humaira ayaa laga maqlay hubka daryaanka ay adeegsanayaan xoogaga TPLF iyo ciidamada Eritrea militariga dalka Ethiopia, ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada, iyadoo dagaalku aad u culus yahay. Humaira ay marti gelinaysa dagaal aad u qadhaadh oo dhamaan lahayn, xoogaga Tigrayguna ay isku dayayaan gabi ahaanba magaalada istiraatiijiga ah inay qabsadaan si ay u furaan dagaalka ama ay u sii ballaadhiyaan. Ayna ugu xiran taageero militari oo la sheegay dalalka Sudan iyo Masar inay si weyn ula taagan yihiin xuduudda dalka Ethiopia Sudan. Xoogaga Tigraygana ay dabada ka riixayaan kuna cadaadinayaan gabi ahaanba Humaira inay gacanta ku dhigaan iyo xuduuddan saddexda dal dhacda ee dagaalka culus ee ka soconayo. Bariga dalka Eritrea ayaa isticmaalaya awood aad u culus oo ay xoogaga Tigrayga kaga hortagayaan si ayna xoogaga Tigraygu ugu suurtagelinay gabi ahaanba kala goyaan dalalka Eritrea iyo Ethiopia. Hadda ay xoogaga Tigrayga u suurta gashay inay magaaladaasi qaabsadaan ayaa Eritrea gabi ahaanba ka bixi doonta goobaha colaadda ay isku soo hadhi doonaan dowladda Ethiopia iyo xoogaga Tigrayga, iyadoo dowladda Dr. Abiy Ahmed iyo xoogaga Eritreaanka ay isku xidhiidhiseen magaaladaasi ama goobaha warka lagu kala qaatay colaaddana laga shida ay tahay halkaasi. Ciidamada jamhuuriyadda xoreynta Oromiya ayaa qaaday duulaan aad u ballaaran baa la yiri oo ka dhan ahaa ciidamada dowladda Ethiopia iyo ciidamada deegaanka Oromada. Dagaalkan culus u dhexeeyay jamhuuriyadda Oromiya ee militariga dalka Ethiopia iyo saaxiibadooda gaarka ah ciidanka iyo booliska ee deegaanka Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeeyay ay ku soconayeen weeraro xoogan oo kaga imanaya dagaalyahanada Oromiya oo isku dayaya dagaalka ka soconaya waqooyiga Ethiopia inay ka faa'iideystaan ama ay qabsadaan deegaan horle. Dowladda Ethiopiana ay dagaalka ay culays kaga dhigaan si ay uga soo qoyga Ethiopia awoodda badan ee qayb ay uga qaataan. Xoogagan ol ayaa dhawaan sheegay inay xiriir wanaagsan la leeyihiin xoogaga Tigrayga dagaalka ka soconay waqooyiga Ethiopiana inay qabiil waxna ka qaadanayaan. Hase yeeshee weerarada ay bilaabeen Ola ayaa caddeymo u aha inay dagaal rabaan inay dowladda kaga furaan dhanka kale gobolka Oromada ama dhanka caasimadda xuduudda laha, iyagoo xoogaga Ola ay sheegayaan ciidamadoodu inay ku sii ruqaansanayaan deegaanaan saa uga fogeen caasimadda dalka Ethiopia. Tan iyo kulanti dambe wacan. Salaamu Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.